ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeye warbaahinta calansida media xooga xasaasi ayaan kula wadaagayaa fadlan sofalow gara begekeena calansida somali tv wallaahi bilaahi tallahi xabad ayaa ka dhecaysa debdemiska yaa dhiig wiil lagu daadinina ayuu yidhi imaam cabdulaahi khaliif kadib markii maanta booliska magaalada muqdisho ay weerar ku qaadeen iyo xaakin شعب كيد دجنا دب دميسكا قحب اللارن أيها الكاسي كدعي سيدوكلة ايا أيها سيدو وحاء اي تري سلب وعدو حسن شيخ وعدو وا وأنا برك عيان الله بارك عي اي هو برك عيو يرهدين هو يوين بدن أو قلبك كأوينا يا دب دميسكا كسو هذلي إسلام رأهان تانه حوار أيه دوش أسرين تليها عين كبوليس كمستر سلب يا حسن شيخ محمود سيدوكلة هو يوين كاني ayaa dareensan in arrintaani ay howlo siyaasad ka dambeeyaan si kastaba ha ahaatee shacabka soomaaliyeed ayaa aad ula murugooday haweenkan iyo carruurtan la barakicinayo islamar ahaantaana aanan la siinin meeshii ay ku hoyan lahaayeen baraha bulshada ayaa waxaa isqabsaday cabaadka hooyooyinka ka soo baxaya qaarkood ayaa hanjabaya qaarkoodna waxa ay leeyihiin habaar ayay dusha u saarayaan xasan sheikh maxamuud oo madaxweyne ka ah dalka soomaaliya si kastaba ha ahaatee hooyooyinkan ayaa waxa ay dhahayeen ilmahaynii ama wiilashaynii waxa ay jiraan jiidda hore oo cadowga ayay la dagaalayaan hase ahaatee xasan sheikhna waxa uu doonayaa hooyooyinkii ilmihii inuu barakiciyo qaarkood ayaa waxa ay dhahayeen waa in muddo dheer xataana la siiyaa si aan meelo kale u degno hase ahaatee hadda markii jowdariga bannaanka noola dhigay halkee aan aadaynaa xaaladda debdemiska ayaa aad u kacsan xaalad murugaysan ayaa ka jirta hooyooyin badan ayaa oynaya qaar xanuunsan ayaa waraysi laga soo qaaday haddii aad dhegaysatid caloosha ayaa ku xanuunaysa si kastaba ha ahaatee dowladdii u naxi waysay meytadii qabuuraha ku jirtay miyaa u nexaysa dad nool oo hadlaya oo ku jira guryaha dowladda xasan sheikh maxamuud qabuurihii ayay horey u soo faagtay isla mar ahaantaane dad qiimo leh ayaa halkaasi ku dugnaa weliba canshuur ayay dul saartay hadda dadka debdemiska degan miyay u diirnaxaysaa dowladda xasan sheikh maxamuud taasi waa maya si kastaba ha ahaatee afhayeenka booliiska ayaa hadal lala yaabay soo bandhigay imaamka waa uu hanjabayaa waxa uu leeyahay xabad ayaa halkaasi ka dhacaysa wiilasha yaan laysku laynan ayuu leeyahay dadka debdemiska ku jira ayaa wiilashooda waxa ay u badan yihiin kuwa ciidanka ku jira qaar ayaa magaalada muqdisho jooga halka qaar kalena ay ciidamada qaranka u dagaalamayaan ayaga oo jiidda hore ku sugan afhayeenka ciidamada booliiska soomaaliyeed cabdifataax aadan xasan oo maanta shiri jara-id u qabtay wariyaasha magaalada muqdisho ayaa warbixin howlgalka lagu qaaday xaafadda debdemiska أو أي ساكتة جنعيدا ما دولة الفيدرال ك Somalia عدفتها عياش جنعيدا كبوليس كأي أي ساكتة يهلكها ودان شقوع لصوحونة المامي إن دبلوها حرنتي حرام تدبلدميسكا أي والله هذا عيدن كدبدميس دميسك ساكا وحي دبدميس دميسك كاوضان شاقول لغو ديارينا يو تاسي سي لوغو تنسو حارون او مغالدو مقدشة او نقون دونتا دب دميس لا تعالى نبا كدبكا اي غار احان بكارها مغالدو مقدشة او ان بدن غبنا afhayeenka ayaa xusay in baahi weyn loo qabo dhismaha xarunta isaga oo sheegay in tira koob uu sameeyey taliska booliiska ay ku ogaadeen inay magaalada muqdisho ku gubatay ilaa afartan iyo todoba goobad oo ay ku gubatay hanti soomaaliyeed balse hadda kadib loo heli doono xal dhammaan dhibaatooyinkaasi ayuu yidhi sidoo kale wuxuu tilmaamay in shacabka deggan dhulka debdemiska la siiyey wakhti ku filan islamarkaasina uu maanta ku ekaa isaga oo tilmaamay in inta badan laga guuray dadkii harayne ay gacan siinayaan ciidanka booliiska siduu hadalka u dhigay booliiska wuxuu wakhti dheer siiyey muwaadiniinta deggan halkaasi wakhtigaasi oo maanta ku ekaa dadka intooda badan way guureen wayna mahadsan yihiin inta kalena waa caawinaynaa oo booliiska ayaan caawinaya ayuu yidhi oo baabuur ayaan u keennay ugu dambayntii wuxuu farin u diray warbaahinta uu ka dalbaday inay ka shaqeeyaan horumarka iyo wanaagga dalka ayuu yidhi si kastaba ha ahaatee af hayeenkaani ayaa waxa uu taagan yahay dadka qaarkood ayaan maanta deldalaynay oo aan garab siinaynay halka haween badan ay soo hadleen waxay yidhaahdeen alaabtii ayaa bannaanka la dhigay isla mar ahaantaasina cagafcagaf ayaa guryihii la soo geliyey halkaan aadaynaa halkaan seexanaynaa waxaan cunna ayaa la'nahay miyaan haysannaa xataa waxaan ku guurna ayay leeyihiin si kastaba ha ahaatee baraha bulshada dareen xooggan ayaa loo muujiyey maadaama hooyooyin xanuunsan iyo hooyooyin waayeel ah kaarkood agoomman haysta bannaanka la soo dhigay adiga daawanaya maxay kula tahay dowladdii u turi waysay meytada amaba dadkii duugnaa muddo dheer soo faagay inay u diirnaxayaan dadka nool ee ku jiro xarunta debdemiska imaam u hadlayay beesha meeshaasi u badan ayaa waxa uu wacad ku maray ama uu ku dhaartay in halkaasi dagaal uu ka dhacayo xoga xasaasiya ayaa soo baxaya khilaaf xooggan oo ka dhex qarxay wasiir faki iyo madaxweyne xasan sheikh maxamuud hase ahaatee banaanka ayaa la keena waxyaabaha ay isku haystaan xogahaasi ayaan kula wadaagayaa cabdalla axmed muumin oo ah weriyo si weyn u falanqeeya arrimaha qarsoon ee xasan sheikh maxamuud iyo fila soomaaliya ayaa bannaanka soo dhigay waxa ay isku haystaan weriya cabdalla ayaa waxa uu yidhi xasan sheikh maxamuud fasas faki khilaaf dhowaanahan la qarinayey oo u dhexeeye xasan sheikh maxamuud iyo wasiirka arrimaha dibadda ayaa hadda bannaanka yimid murankani oo qayb ahaan ka bilowday qaybsiga lacagta ka soo xarooto mashaariicda lakala tuurto ayaa waxaa sii kordhaya laba arrimood oo gadaal ka soo baxay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda cali balcad oo muddo dheerba ahaa gacanyaraha xasan sheikh maxamuud ayaa markii lasoo magacaabay faki u soo cawday xasan sheikh maxamuud wuxuuna cali balcad dalbaday in madaxtooyada loo beddelo sababo la xidhiira in faki uusan marnabo la shaqay karin waa sida uu hadalka u dhigay weriyaha warqadihii fadeexadda ahaa ee ku saabsanaa xiritaanka xafiiska qaramada midoobe ee soomaaliya ayaa sidoo kale xasan sheekh maxamuud ka dhigtay fursad uu ku eedeeyo master faki madaxweynaha ayaa dhowr jeer xubno beesha caalamka ah uu la kulmay u sheegay in warqadda sagaalkii may ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ay ahaayeen kuwa u gooni ah wasiir faki balse uu isaga faray in la saxo oo tobankii mey mid kale lagu bedelo go'aanka uu ku amray inuu wasiirku soo saaro taase ayaa ka dhigan khilaafka heerka u gaaray safarkii osle norweyn wuxuu xasan sheekh maxamuud liiska ka reebay wasiir faki waxayna ila diblomaasiyadeed xaqiijinayaan in khilaafka labada nin أو مرك ولا ترسنا كحدي بتبادا قرن أو هذا سيكل لنا يا أهان مال حساسي أو مريو على بلعد أو وين كهيستا مدعوين وين حسن شيخ محمود أيات تضابات كيهوري هري كقول يستي إن متلاد سوماليا إبل شذا أفريقيا لا عابو إستجا كدي بمرك وينه أمري رئيس الوزراء حمسة عبد البرة in uu warqada qoro loona diro xogayaha bulshada bariga africa oo wili soomaaliya si buuxdo aysan xubin uga noqonin ayaa marka la dhammaystiro laga heli karaa fursado mashaariic waaweyn waana sababta xasan sheekh maxamuud oo booskaasi u geystay calibalcad dhanka kale fila soomaaliya ayaa hadda qaadatay mas-uuliyadda diyaarinta shirka qurbojoogta oo dowladda qatar lacagtiisa ay bixinayso waxaana fila soomaaliya ay u dirsatay cali balcad سيكا بها ها تا وريها وها هاي علي بلعت ايا كالصوني بوحدا هايستا ماذا وين حسن شيخ محمود سيكا بها ها تا وريها وها ولي هاي وزيرك كارمها بدا مستر فخي يا حسن شيخ محمود ارينتو دوا اي سيحو مانيان ما دام ان مدها اي صاحب اهايان سيكا بها ها تا وحي كوسوكور كاني دب ايات كالاسعونيسا على سيدي سومالي تي في geesta kale cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo ka digey qorshe uu xasan sheekh maxamuud ka damacsan yahay xiisadda etoobiya xildhibaan cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa ka digay qaabka loo galayo wada hadalka la sheegay in soomaaliya etoobiya uu uga furmayo magaalada ankara ee dalkaasi turkiga wuxuu <muchu> ku dooday in go'aan qaran laga qaato qadiyadda etoobiya kaas oo lagu caddeeyey qaraar ay ansixiyeen labada gole ee dowladda soomaaliya balse hadda uu garan la' yahay waxaa isbeddelay go'aanka lagu diidan yahay heshiiska is-afgaradka ee dhex maray dowladda etoobiya iyo maamulka somalilan wuxuu ahaa mid qaran oo xukuumadda labada aqal ee baarlamaanka iyo e siyaasiyiinta mucaaradka oo dhammi isku raaceen ayuu yidhi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame cabdiraxmaan Abdi cabdishakuur oo qoraalkiisa ku sheegay in isbeddel uu ku yimid go'aankii dowladda soomaaliya oo ahaa in wada hadal aysan la geli doonin etoobiya ilaa ay ka laabato heshiiska ay la gashay muuse bixi cabdi sidoo kale shuruudaha qaraarka ay wasiirada iyo baarlamaanka soomaaliya ansixiyeen ayaa dhigayey in wada hadallada lala galo etoobiya uu dhici karo markii ay aqoonsato madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee ummadda soomaaliyeed waxaa muuqata in uu isbedelay go'aankii xukuumadda ee ahaa in aysan wada hadal foolkafool ahy la gelaynin etoobiya ilaa iyo inta ay ka noqonayso isfahamka aqoonsanaya midnimada wadajirka iyo gobonnimada qaranka soomaaliya ayuu qoraalkiisa sii raaciyey xildhiban cabdiraxmaan cabdishakuur warsame sidoo kale xildhibaanka ayaa dalbaday in madaxweynaha soomaaliya oo hoggaanka u ahaa howshaani qadiyadda etoobiya in uu ballaariyo talada ku aadan arintaani ee uusan keligiis isku koobin وحا كلو مهمة إن عدايو سببها كيني إن إسبدل كموقف موقف دا أو يري حلبان عبد الرحمن عبد الشكور أو وير أفكا يكو مدحوين حسن شيخ محمود إيا قولها وزير دا